سلام الله عليكم كلنتو ونعكسنا خيارتنا كسر وادا حبينا كوادي أخبار بالجملة وركي وجوه وين الدنيا وكبدا عكتي عندي ردا كسر دونا سمركانو كدل يستاجي دونا برامجكو عاوة واحد تابعين هي شركة ديزاين هذا يولي ومركز سيسا ميسا جرافيك موشن هذا ديما سر وادا مركز مالك استوى جوكتان وربنا دونا الدنيا وكبدا عكتي عندي ردا كسر دونا سمركانو مربدا بنك هذا دونا وحصلوا كلا سوق عالم دونا سهل كده واقعي دلقتي أو ما ينتهي كي لجرب حبسي أسي سعدا يولي با jelsi oo soo wada talaacid balaaye ka dhacday oo aan ku hayo isla markaana warkii ugu weynaa xeelaha kale caawa aan kugu hayo isla markaana ku soo gudbin doono waxa kamid ah update-ki suuqa kala iibsiga iyo saxiix badan oo hadda la saadaalinayo inay dhacaan nadiga kubada cagta ee markaas Liverpool iyo Zubamendi heshiiskooda halka uu marayo David De Gea waliba jawaabta caafimaadka uu soo ku gudbay oo la soo saaray iyo waliba sheekooyinkii kale ugu dambeeyay sidoo kale nadiga kubada cagta United iyo waliba Besaka oo isdeenaya iyadoo xogii ugu dambeeyay soo dhawaada markaasii aanu ku bilownay goor hore oo maanta nadiga kubada cagta Barcelona waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixa xidiga lagu magacaabo Dani Olmo kaasoo la tilmaamayo in nadiga kubada cagta ee Blaugrana ay si weyn ugu faraxsan tahay qaadashada laacibka ninka heshiis buu saxiixay ilaa iyo 2030ka almost wuxuu saxiixay 2030ka nadigu waxaana sheegtay 500 million oo euro in lagu iibsan karo markaasii marka Olmo rasmiyan Barcelona way markaasii sheegtay wala soo bandhigi doonaa ninka Academia de la Messi uu kasoo baxay waxaad ogtiin markaasii sanadkii 2007 ilaa iyo waqtigii Spanyolka imanayay ninkan ilaa iyo sanadkii 2020 markii uu ka tagay kooxda isla markaana ku biiray kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb da afar xilareed uu la joogay kadibna uu ka tagay Leipzig buu tagay waa la wacdareeyay marka waxaan dhigi karaynaa sanado qurux badan ayuu la qaatay marka wanarki doona wayaha quruxda mid qurux badan mu noqon doona wayiisa mise mid wareer buu noqon doona waqtigii uu ee Barcelona marka waqtigii uu noo sheegi doona wararkii ugu waaweynaa xiriir kubadda cagta waddankaas Ingiriiska waxay si rasmi ah u sheegeen tababaraha la yeelin doona kulamada soo aadan bayaan rasmi ah xiriir kubadda cagta ay soo saareen ayaa lagu xaqiijiyay ninka lagu magacaabo markaasii Carly ninkaas isagu wuxuu noqon doonaa aba Carsley si kumeel gaar ayaa shaqada lagu dhiibay waliba kumeel gaar dhameystiran maaha kulamada ayuu isagu la yeelin doona waqtiyada soo aadan kadibna waa laga afriisan doonaa haddii mid sanad ama 2 sano la siin karo kadibna waa laga sii eegi doonaa haduu noqon karayo mid leelin kara 2026ka sidaas daraadeed qatar ma rabaan inay ku galaan go'aankaas bay qaateen waxaanay doonayaan qatar inaysan marna ku galin sida kalmadu macna u leedahay marka way dhici kartaa inay iyagu ay markaasi isku dayaan marka wax badan baan sugi doonaa aniga hadii janis la siin karo waqti dheer iyo waliba hadii kale gorrowid nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa la sheegay in heshiis ay la gaartay wiilka lagu magacaabo Pedro Neto taasoo warbaahinta qaarkood ay ku warantay waliba xitaa warbaahinta qaar waxay leedahay Chelsea heshiis bay la gaartay wiilka lagu magacaabo Pedro Neto Bluesna waxay rabtaa heshiiskiisa inay dejiso waxaan ogeyn City laacibkan inay qaadatay inay doonaysay Liverpool marba la xiriirinayay Man Unitedna mar kale ba markaas la sheegay hadda xogii ugu dambeeyay The Athletic waxay sheegaysaa Neto isagu inuu noqon doono laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea markaasi waa hadii ay dhameystiraan waxyaabaha ay doonayaan marka waxa la leeyahay jawaabta caafimaadka maalmaha soo aadan ayuu ka gudbi doonaa waliba sheekada yaab kale aan kaaga sheegayo ninka waxay tahay wuxuu noqon doonaa saxiixii 43-aad inta uu isagu maamulayo ninka la yiraahdo Todd Boehly Chelsea ogsoono 76 million bay ka bixin doontaa wuxuu noqon doonaa saxiixii 43-aad markaasi taasoo ku tusinaysa qarash fara badan iyo dhaqaale waaliya isagu inuu ku beelay markaasi kooxdan tobraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola u diyaar garoobaya kulanka Britole xiisaha badan ee cajiibka unbelievable-ka kulanka dhammaantii bayshan ku wada hayn doono mid ka mid ah kuugu cajiibsan way lagu tilmaamayaa waana kulanka maalmada Britole ee Community Shield-ga Jimcaha markaasi wad ugtiino sabtida kulan dhaafay baa jiri doona waana derby Manchester waana kulanka furitaanka horyaalka macnaha furitaanka xiliyareedka waxaa jiri doona 16-ka bisha United baa lagu furi doonaa iyaguna habeenka Jimcaha soo aadan bay noqon doontaa marka caawa oo kale habeenkaas bay noqon doontaa hadii uu rabi rahali ka noqdo Pep Guardiola waan arki doonaa waxa leeyahay waxa uu isagu tilmaamayaa wuxuu yidhi anigu
waxaan rabaa anigu idin sheego buu wax anigu aan rabaa in la sheedo inaan ka sameeyo ma go'aansanay buu cid kale nayma go'aaminayso marka Alvarez Atletico aad buu rabay waana aaday buu marka Ingiriisna ma socday si tiban si joogaya buu marka Delecht habsi baa loo wadaa inta ka sugan Manchester United u soo socdaa in goola si qadan qadinayaayo qol iyo habsi iyo ayaa loo wadaa marka qadan qadis baa sugaya xogii ugu waweynaa markaas waxay tilmaamay Billy Odenka Jarmalka ningan gaari meel taagan buu ku dhuftay baa leeri wad ogeedeen ningan uu ku dhuyay xarun toobarka marka markii uu soo gaari waday arbacadii wali waxa leeyahay ningan gaariga waa la qaaday isaguna waa la jiiday markaas qareenka Mark Munich uu jooga hadda waxaan isagu tilmaamay ninkan isagu shil maadaama isagu galay lagu eedeeyo xabsi mudan karaa wuxuu yidhi haddii ninkan la eedeeyo 3 sano waa laga yaaba xabsi inuu galo ama dhaqaale in lagu ganaaxo oo la yiraahdo ninka muddaas buu isagu ku ganaaxnaanayaa dhaqaalahaas marka waan arki doonaa Chelsea waxaan ku sheegayaa xidigeeda Solanke Dominic Solanke wuxuu ku dhow yahay Tottenham ama uu aadayaa waxaan ku sheegi doonaa xidiga maanta la isweydiinayo shax laga sameeyey Zagre oo isagu goosha Ake oo City jooga maanta laakiin akademiyada ka tirsanaa Tomori oo Milan jooga Christensen oo Barcelona jooga Guhi oo jooga Crystal Palace Lovicek oo Milan jooga Rice oo Arsenal jooga Kalagar oo Athletic jooga Oles oo Bayer jooga Solanke oo Tottenham tagaya iyo waliba Mount oo Manchester United isagu jooga hadigaan aan ku sheegayo akademiyada bay ka soo baxeen laakiin ma calfan Chelsea Chelsea shaxdan maanta dayisan lahayd waxay san lahayd mid ka mid ah shaxaha ugu adag markaas Rice oo kuwa ugu adaga Christensen iyo Tomori Aki iyo Guhi oo shub ah markaasi weerarka Olsen isagu bahal ah De Solanke oo dhaliya ah iyo Mount akademiyada bay ka soo saareen laakiin dhaqaale bay ka sii sameeyeen marka warar badan oo dunida kubadda cagta waaweyn baa jira marka laga saacadii ugu dambeeyay aad looga hadlayay marka aad eegtid waxyaabo badan baa marka laga hadlayaa oo ku aadan saxiixa badan oo la tilmaamay saacadii ugu dambeeyay dhici karaan wiilka la yiraahdo atqanan Dominic Solanke waxa laga yaabaa inuu aado markaas isagoo halka aan ku sheegayo inuu aadi karo marka Saudi Arabia bahalkii Tottenham uliba Saudi Arabia way jireenoo Dominic Solanke la tilmaamay laakiin waan arki doonaa warkii ugu weynaa ugu dambeeyay waa tilmaamay marka la eego Franciski uliba markaas xulka qaranka wadankaasi Aaron Basakana waa ka tagay West Ham buu aadaya Franciska 3-4 waa markaasi Aaron Basakana waa ka tagay West Ham buu aadaya Franciska 3-4 waa markaasi